السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الكسو دو هذا برنامج كيني دبلوماسي إذا ماذا دولك يا مامولك بادل كل سنة يهود واحد بلا بين حول قلق وذي الرفح حول قلق الرفح يا وحا وحا من النوالبا يقرشيني يهود برساعة قبضوا وين كلاكو المي دانالك الدون كدبو دعينا يكو إيمانيين كدبها بين ماذا حالة يا هيدو دانمارك إذا ماذا إركي يا مامولك بادل كل سنة قراعيين رفح garahan bariga rafax waxa uu soo ragashay ciidamada yahuud ee dhulka maalinimada maanta ahayd inay rafax gudaha u galaan waxayna la wareegeen gabi ahaanteedana qabsadeen marinkii kaliya ay isku xiri jiray qasa iyo masar oo ahaa goobta kaliya ay falastiiniyiintu ka helaan gargaarada binaadnimada dibadda ka imanaya muqaal yar oo social media lagu arkay ayaa muujinaya kaarayaasha yahuuda oo sheeganaya inay gudaha u galeen rafax qabsadeen suudintii ay ka gudbi jireen gargaaradu dawladda Masar oo suudinta dhinaca iska leh waxay aanbaareysay weerarka yahuud ee Rafah xilli ay ogolaadeen xamaasiyiintu siday dawladda Masar sheegtay shuruudihii lagu xiray xabad joojin 4 maalmood oo ka hirgashay qasa xilli dambe saalimka ra'iisul wasaaraha ka maamulka baadilka ku dhisan waxa uu sheegay shuruudahaas oo inaanay markoodii horeba ahayn kuwa ay dani ugu jirto maamulka baadilka ku dhisan yahuuda hay'adaha kala duwan ee qaramada midoobay iyo kuwa kale ka shaqeynaya gargaarada binaadnimo waxay sheegeen inaan haba yaraatay wax gaadiidkooda ay ka gudbi karaan haatan Rafah yahuuduna ay awaamir buuxda ku siiyeen hay'adahaas oo inaanay soo gaarin suudinta khubarada adduunka waxay aaminsan tahay dhimashada ugu badan ee falastiiniyiintu inay ka dhici doonto bariga Rafah yahuuda ayaa ilaa haatan laayay dad falastiiniyiin ah oo tiradoodu ka badnayd 43,798 sidoo kalena waxay dhaawaceen dadyo ku dhow 80,000 oo falastiiniyiin ah dadka ayaa u badnaa haween iyo caruur yahuud maalmihii la soo dhaafay waxay hawada ka soo daadinayeen warqada ay ku amrayaan dadka Rafah degan inay ka barakacaan gaarana deegaanka qaramada midoobay Al-Masawa inkastoo deegaanka gaaridiisu aanay wax ahamiyadaba u lahayn dadka falastiiniyiinta ee Rafah ku nool maadaama yahuud maalmimadii maanta ay xireen marinkii kaliya ay gargaarada binaadnimo uga iman lahaayeen bartamaha qasa ayaa la sheegay in laga dareemayo buuq iyo sabxadaad u fara badan waxana lagu arkay dadyo falastiiniyiin ah oo isku dayay inay ka baxsadaan Rafah dadka Rafah ku nool ayaa waxay yihiin dad ka badan 1 milyan iyo bar suurtagalna ma aha dad yoogaas oo aan haysan gaadiid iyo waxyaabo kale oo ay ku guuraan in muddada kooban ay kaga baxaan Rafah waana sida loo saadaaliyay indigii ugu badnaa ee falastiiniyiinta u damcay daalimka ra'iisul wasaaraha ka maamulka baadilka ku dhisan inuu ku daadiyo Rafah iyo agagaarkeeda afayeen oo hadlay gudiga amniga qaranka ee dalka Mareykanka lagu magacaabo John Kirby waxa uu sheegay in dawladda Mareykanku ay ka xuntahay waxa yahuuddu sameeyeen waxana uu sheegay in looga baahan yahay yahuuda inay si degdeg ah u joojiyaan xabada kadib markii xamaasiyiintu ay ogolaadeen sida uu sheegay shuruudihii la hordhiga xabad joojina 4 maalmood oo ka hirgashaa qasa inkastaanay dhig jalaq uga siin yahuuddu waxaadna dareemaysaa inay hoos ka wada socdaan Mareykanka iyo yahuuddu dalka Mareykanka ayaa waxa uu yaakan 470 inta ka badan siiyay hububka ay ku dagaalamaan yahuuddu balse warbaahinta markay adeegsanayaan madaxda kala duwan ee dalka Mareykanku waxay adduunka u sheegtaa in ay doonayso xal waara oo laga gaaro arrinta falastiiniyiinta iyo yahuudda u dhaxaysa ciidamada dhulka yahuuda ayaa daawadayaal waxa muuqatay inaan loo soo dirin inay qabsadaan marinka Rafah oo keliya durbadina waxa la sheegay inay madaafiic u qaybiyeen tuulooyinkii iyo goobaha ay deganaayeen barakacayaasha falastiiniyiinta ah halkaana ay ku dileen dadyo tiradoodu ka badan tahay oo falastiiniyiin ah una badnaa haween iyo caruur ergay u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu waxa uu sheegay in dawladda Shiinuhu ay si weyn uga carootay talaabada yahuuddu ay ku weerartay Rafah waxaana uu sheegay dawladdaasu inay farayso yahuuddu inay joojiyaan gabi ahaanba hawlgalka cusub ay ka bilaabeen Rafah oo ay sheegtay dawladda Shiinuhu inay aaminsan tahay inuu noqonayo kii ku daato dhiiggii ugu badnaa ee falastiiniyiintu daawadayaal waxaan idinla soo socodsiinaynaa haddii Allaah uu dalo ogolaado wax walba ka soo cusboonaada qasa ku xirnaada kanaalka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh This morning they evacuated with everything they could carry after the Israeli army dropped leaflets from the sky urging 100,000 Gazans in eastern Rafah to flee to Al-Mawasi, already a tent city.
levaban a Urias.